ltiiinloogu heshiiyo hanaanka garsoorka dalku xaggay wax marayaan waa waxay arimaha maxaanku ahdaa hortaagan sidee xaalkuyaabal ogaantid aaa qof kasta oo omalamarmar la heekysato dowlanimada inta noogu cabiranta wawaa koob labaatankasan e lmaa wa eda bimiiahamaan aim maantaoo taar a tahay ak febrri waxa aanu nasiib u helnay in aanu wareysanno barnaamij dhaxaal reeb aan ku wareysanno gudoomiyaha maxkamadda sare ee federaalka mudane garsoore sare baashe yuusuf axmed gudoomiye soo dhawo bal aan ku bilowno maaragtay xoogaa inaad fikrad naga siiso dastuurkan muddada dheer la hadalhayo iyo garsoorka nidaamka ماشي إسق حريهين دستور كادا لبي توانسانو أيو جرا إيه قدب كيسا بغولي الشن نوحو تلمامي إن لسامين دونو حير تلمامي سيدا ندام كرسور كون غندور بل حقيب حماريان وما حي أرمها محن هذا هرتاقا سيدي حالك يا بل حقا نوعيفي بسم الله الرحمن الرحيم م. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله

baarlamaanku intaanu xeer soo saaran waxaa shardi ah oo ka horeysa siyaasiyan in looga heshiiye garsoorka dalku nooce ayuu u eekaanaya taasaa markaa caqabadda ugu weyn hadda dabcan siyaasiyiinta sidaad hadda la socoto waaa jira golo loo yaqaano golaha wada tashaa a oo inta badan iyagoo soo gaao go-aanada siyaasiga

nidaamkii midaysnaa ee marki dowlada dhexe xooggali ay jirtay midna waaw hanaan ay ugu yeedeen anaana isku dhaandaa waxaa looga jeedaa tusaaahaan maxkamada fadida kismaayo ama baydhabo ama garowe kasoo aad meel kamia dalka ayaawaaleda abad awoododawoodii heer federaal iyo awoodii heer dowlad goboleed a niaam u eeg

waxaa markaa laga heshiiyey hanaan cusub o leedo hanaanka garsoorka inkastoo puntlad aana siiiinaatani isku dhafanayo dhamaystira owaxaa meeshii laga saaray golayaashii adeega garsoorka ee labada heer ah waxaana la qaatay hal gola adeeg garsoor oo a kooban tusaalahaan gudoomiyaha maxkamada sare gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga

iyad awood laqaadisteen kaaa heshiiska noocaas ayaa hadda yal oo qorshuhu yahay in la geeyo bamank la geey bamankua marw awoley ina ka doodan oo aan oawa b o awaan heiikaa wlwaaka maan pla man aaa markaashanaankaas <imitimus> maraya waxaanu markaa ku xirhan yahay hadda broseskan socda iyo dib u eegistan socotee dastuurka lagu wado in maaragtay in lagu daro

dabcan waxaa burburkan ka horeeya dowladii aaanaaado milatariga ahayd oo xukunkii dhexee aad u arursanaa garsoorka kujirwas rekirayidka ahaa ollymidkhadalarabo inal laga soo qaato maxaa aqoon aaanlaga faadankarlaga faadan karaa waqtiyadaasldaeydi aha nidaamkii garsoorkahjiraoo hada laga soo amaahan karo oo lagu dabii karo xaaladaha kan cusub oo la faderaaleynayo garsoorkeeawaaala arsoo omaliyelt watigii un ugu fiicna waxay ahad mudadaasaaoadraiksikastaa loo xanto nidaamkeena dowladeed waxa laga sheego inuu masujialaga waramo laakiin waxay ahad mudadii garsoork rnti

mar waxay ahayd maxkamadii sare ee dala a gu saraysa garsoorka dal kooban garsoo iyouomiobla mamada astuuriga aoo lagu soo dara laba xubnood oo madaweynuhu soo magacaabo iyo laba xubnood oo golaha shacab golaa wakiilada ay doortaan oo mudoad sanaa aaynaya markaas

iyadaas markaa ka garnaqaysay dembiyada la xidrhiida saraakiisha sare ama madaxda sare ee dowladda nasiib darase weligeed lama aasaasin maxkamada dastuuriga inkastoo ay jireen dacwada dastuuriga oo yimid maxkamada sare maxkamada dastuuriga ee dank ilaa iyo ayosagaame lama dhisin

oo talagalkaasi u jiray arima dastuurka laysku qabteen ay yimaadeen maxay u suurageli wdnwaaan isleahay kama hayoxog saxo oo sababta dhabta ah mart u suurtagliwtwaaala dhi kaamaybai hadaaqaybka ahaamara runtii waxyaabaha laga baran karo waatuaaan

oiya oo aan xubno lagu soo darao culeyska aan laga aadi si aduuna dalaa federaa ubada dalaban waaiinta badan dalaa federaa maama stuuri malaaawoodibaa dadegsan oherarkii gobolka dawadihii caadigodan lagu qaada marka maxkamada sara waayledha awooda kagarnaida dawadha dastuuriga doodaas hada ma socota

dimuqraadiyeynta laga hadlayo waxaa ugu weyn in lakala ilaaliyo xuknadainaalaoawoodaa in lakala ilaaliyo dastuurka wuutimaamawleyagarsooaamagarsoor madax banaan buleyaa abaatankaas sano intaan soo socnasaasbaa la heegama haddana waxaa jirtay in gudoomiyaha maxkamadda sare maalintii dib u dhisnay dowladnimadeenno carta inay isku dhaceen dowladii maanu a dhisndiyomakamd ina isku dhaceen gudoomiyhii laga qaada mardheewaa jitgudooiyaalaftukimaa awliwaaa lagutaam in la helo madaxbanaaniain la helo way qorxoontahay in meel lagu qorto laakiin marka la fiiriyo sida aaad dhabtah aadd ji dal dib usoo kabsanao colaadi kasoo baayo haadiis hada dhisaya siyaasiyiintana fikradahooda ay kala duwan yihiin ma laga yaabo madax banaanidaasi in loo arko in ay ku taay khatar ku tahay siyaasiyiinta ku tahay oo ay marnaba ayaan si dhabah markaas ugu soo jeesan in maxkamad madax banaanoo la siman etiirarka kaleto ay dhalato ta caabadumaaha siyaasiyiinta laakin dambay u tahay waxaase laga yaabaa iyagu inay malaynayaan inay khatar ku tahay qofka siyaasiga ah ee maanta kursiga jooga barima joogo bannaanka marka uu joogo wuxuu u baahan yahay garsoor madax bannaan oo damaanad qaada ilaalinta xuquuqdiisa bila-aadminimo ama ha noqoto mid siyaasiya ama ha noqoto mid fikriya ama ha noqoto mid dhaqaale wuxuu u baahan yahay garsoor madax bannaan oo xuquuqdiisa l ilaaliya kamarkaa joogana si uu u helo sumcad u helo ummadiisa waxu qabto dhaxal uga tago wuxuu u baahanya inuu ka tago garsoor madax bannaan sida aad sheegtay haddii la raboo in la dhiso dal nabdoon oo dimuqraadiya oo barwaaqa ku naalooda waxaa wey waa inuu helo hay-adihii isdheli tiraya saddexdii haayado fulintii baarlamaankii iyo garsoorkii

u heli arto maxkmadiyo aamgarsoo heaaa waay tahay in gudi gaar maamuldiadeagarsoodaabadanmaaaaaadogawaaan qabnay gudi saasoo kale maamulmaa agnimdsoomaaliyeed mara hore xoogaa nooga taabo waay argnimada dowladaha dariskeena ah hadii aad waxnooga taabato

laakiin aduunyada laba qaab unba jira ama dariskeena ha noqoto ama dalaka kalee adunyadaaawaagarsoor haloogu yeedo amagolaa sare garsoorka haloogu yeedo ama golaha sare cadaalada haloogu yeedha golayaahaaba jiroabgarsoora maamulkiisa iyo misaniyadiisa iyo magacaabistooda iyo ansaxmarintoodaiyo dalacsiintodadaman maamuahwlaa garsoorka

shuruucdan meel wax lagaga bedela majirayamarkaa maamulay golaaasre ee garsoorka ma jiraan kii cusbaay dastuurandhi gola garsoork iaguasagunawaa dhim ota lama yaaano darii loo raaco atagarsoorka iaai aad yo harcigaahad loo rabehayadaha

o kusoo jiray nidaamka kusoo jiray sidee ayaad uga faa'iidaysataan maxaa qaymo ah oo ad ka dhex aragtaan ku dhex jirkooda nidaamka garsoorka waa maxsnta run weye soomaaliya dad ka shaqeeya waxaa laga yaabaa boqolkiiba sagaashan inay yihiin

xirirhiica xirihfican baan runtii la leenahay qarinnimada ma ma dantaa ku kaliftay oo nidaamkiiba aqbali waaye oo bannaankay ka shaqeeyaan mise iyagaa doortay oo jeclaysa runtii waa wey waa ragodayaaloo

xeer uusan jiri karin oo aan waafaqsanayn shareecada islaamka iyo an waafaqsanayn ay garsoorka iyo ooiyo shareecada xaggee isla marayaan isdhexgelintooda iyo ku dhaqankaasi waa run weeye dastuurkeenu wuxuu sheegayaa si cadu sheegayaa dhammaan xeerarka dalku waa inay waafaqsan yihiin dastuurka dalka

waxayna <camina> leeyihiin nidaam garsoor iyo maxkamadna way leeyihiin oo loo xil saaray inay ilaaliso fulinta heshiiskaas iyoiyo fasiraadiisa bal sa-aasha koobaad ka qayb noqoshada beeshaasi maxaa saameynahoo nay nagu yeelan kartaa dhinaca <camina> garsoorka <gina> waa <camina> run weeye eruntii soomaaliya waxay hadda ku beirtay bulshadaasi ballaadhan igee bariga -hmm. africa siaas sheegtana waay leyiin aama maxakamada cadaalada ee bulshada bariga africa iyada inta badan ikhtisaaskeedu waxa we waa tafsiirka iyo dabaaada hehiiaaiag aaas ag a d wuxuu keenaaa arimo badan buu keenaya somaliya inay wax ka qabato si buaaasi i amaloola falgalo oolooga faadstoeiiamawaaalaga yaaba ina muwaadiniin badan oo dalalka kamiiyo muwadinina soomaliyeed ina xidiia dhexmaro ganacsi dhexmaro khilaafa yimaadaan marka waxaa ard a dal walba inuu lahaao garsoo udiyaarsan fulinta heshiisyadaas iyo wii kasoo baxaa kagarnaqooda rntna yeeaan uuudlangu doondowladeena ma ku baraarugsantah garsoorkase wa diyaar garowa kutamar walbawaa kala hadala hay-ada a kuseyso iyo madaxda iyo markaan lagu biirin iyo hadaba wayaaba laynooga baahan karo waakaa waa

marka waa innu siyaasiyinteenu a fahmaan in si dhaba ay heshiiyaan hanaanka garsoorkaee dalku yeelanayo waa ia sidhabahirgeliyaan waa dastuurki la meelmariyo ilamarkaanwaagulhii adeega garsoorka la dhiso garsoo waai hel maaliyada iyo imkaaniyaadk u baaanyaa igaaoheerka hadii kale waaewaa lama tartami karno waan ku fashilmaynaa arintaagudoomiyaan mxu aha

xeerarkaa waxa ay ku talagaleen inay dalka ku maamulaan xeerarka waa in la fahmo cidda fulineysa ee hirgelineysa ayd rabta ina ku dhaqangeliyaan ina garsoorka niwalbadoaaidaga baflisaaagarsooadananimada aaddho minaaayledaha la garanmayo markawaaanleyahay aankula talinayaa siyaaiyiinta iyo madada talmadwaaa abiaagga eeaa acba maaa in ay ku dadaalaan xilna iska saaraan in garsookii dalka la dhiou imaadan ada waa hesiiskaasi la gaaay wayaaa yare ka abyada la dhamaystiro islamarkaana laga shaeeyo sida ugu dhaksaha badan in baarlamaanka loo geeyo lameelmariyo abtarka agaalaad islamara abtarka agaalaad la meel maryana cutubka sagaalaad golhii adeega garsoorka sida ugu dhasaha badan loo dhiso k mara la dhisa lagu dadaalo in laga shaqeeyo xeerkii nidaamka garsoorka oowaafasan cutubka sagaaladee dastuurka in isagana la meelmariyo wayaabaa heshiiska aan lagaga heshin waaa kamia aaana maaliyadeed ee garsoorka oowatiaas diblogu dhiga nlmarlaa adla fedraalaynta maaliyada lagaga hadli doonaa taasna nyadna sida ugu dhaqsah badan maarata loo meel maryo waxaantalagu soo jeedinayaa madaxda dowlad goboleedyada garsoorka ina xil iska saaraan uruuaa adagwi karshaadka yar a ayaan isiag ica umaareyan o garsoorka wuga qoondeyaan waa la ogyaha duruufaha dhaqaale laakiin wawaa soo galaan wadsoo gala garoogarsoorka wa uga qoondeya